السلام عليكم يا جمال. يوم حاوي مانت جو دغنا كتيرا واسكو فاشل وحاجو ولا كسه بيدوان جوغا بيدو ايان جوغا وحاوي بيدو كلمة بحاضرنا بحاجة نو فرينس نو علي حمر ريفرينس كبالي بيدو كلمة بحاضرنا مركزاز دكتر قلبت عمل ميشن علي علي انو سوف دي سوينة وحكا المجرم jawi deegan isku raaxayso waa sheekad marka aad asxaabta heer baydho baydho horta baydho inaan barta isku day luuqul luuqana dag baan luuqa luuqa saxaama buraka waa geeta dad dadka waa yaab baydho horta si weentay horta buraka waa geeta baydho waxa way luuqyada kale iska arag dadka joon kale iska arag maasha Allah way wanaagsan kale iska arag wax badan baydho laakiin waxa ka maqan hal friends bis meesdi keliye guri iska joog guri saaro waa imid waxaan joogaa saddex maalmo amal guri le kraysan oo banaankan soo fadhiisana jawiya safadana cadi cadiga iska mashquula inta waxa joon eri waxa iska joogan waa iska daawa wax kalma leedi hool oo iga dhunta kaan iska arag ma jirto marka guri joog arta qof bay dhawdi tahay hor kumuntii uu soo xoo la markeena uu soo dira samana idris waxa way bay doa kale kale ina bartaas ku day lo kol bo aanu ma nafta ki maran ma GPS ak soo laabtay laakiin GPS ak soo saaray GPS ak soo laabtay hadda laakiin kale kale tan gorme iyo dambis bay biina wa ma do diginna tan na tiiga digan ma baxay wax muzmeena guri iska joog waxa way eri iska fiirso wax kalma jiraadi eri iska fiiriso iska aadayso sheekada bortisaan le waay waxa kale oo hadani sameeyo guri iska raaxaysa ehen murti ehen wax kale meey aabiheer bay dhooliso alis muujiyo alis soo qabto waay daxis daxis ama lahay alis soo muujiyo bay dhoo inaan si fiican u socdaa jeelaaj markii haawi heer baydho dhan arkay qof heer baydho aqoon male hawa jira halko qof loo qof biis way dadka is mashquul laakiin badana tiim baydho way isu dhweeyeen tiimkaas mar dhow inaan fiidol soo sameeyaa jeclay tiim baydho thank you qasatan waxa uu salaama meeshan ogaamiya waa isu dhweeyeen mar dhow lagu soo dhweeynaa malaay dhaheen waa maasantiin dad kale ani adi maqnaa wax kala maqnaa safara soo galay hadda ni shuyuuy igi tibna iska dhaafay dhin iyo lamada bari la kis facebook page ka waxa way cancel iyo qabtay guys dad badan aan kan kale soo weeraray live soo dhig wax badan soo dhiga markii saasan leeday marka kuenta pro te jilo le kuenta pro amma marka fiido ina si badina marawi asaad salaan leeyahay marka fiido krebe olay wati marka fiido weena ar bay gari marka fiido weyn waxa way inaan si badina barawi erbay dhowle soo muujiyo ali soo qofto qeyb kuma digi erbay dhow baadanay marka fiido weyn erbay dhow subscribe bay dhow jooga aan had xaalkan bay dhow soo dhow bay dhow adii u soo dhaqaal kale jooga bay dhow masha Allah laakiin dad ma tareen dareen qaar way iska dhintad dad qaar ma imbiga ay ka xeeyaan laakiin si fiican meesha inda rawi min gaarin la hadda marka meeshi raw saw gaaro idinka marka idinka isoo qof kartiin ali soo qabto qaybta community waa kaasa lambarkii waan soo dhigaa ali soo qabto dhinaca community dadkii kale team by doona aadi aad waad mahadsantihiin sheerta hogaamiye khaasatan adii sheerta adii sameysay aadi aad oo kumaadnoka wax badan aan ku hayaa marka fiidoona waxa ku saabsanaa eerbay dhowle ku saabsanaa wax kale ku saabsaneen markee intan bay dhowaa joogay video reaction ma jiro maxaa yeelay markii aan buug tagay video reaction waaye marka hadda khair badan ni rajeynaa asaabta waxa waay bye let's go